السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمعنا أحسن صاحبيال كسر وضع قدم كعيارها تلفيش كغرة كسومالي لان قدم كنا عيارها تلفيش كغرة كسومالي لان واحد هنا كسوق هذا دونا عيارها كلا دوري الدنيا سيبا isku beeg beeg ama group stage ki xalay laga sameeyay ee koobka ugu xisaha badan ee kubadda cagta dunida ee Champions League horyaalada kala duwan ee la ciyaari doona maalinta baritoole ee sabtida ah iyo waliba ciyaarihii kala duwanaay ee gudaha waxaan ku horeyn doonaa ee qodobka ugu xisaha badan maalintan oo jimcaha waxa weeye ee xalay waxa la isku beegay magaalada Istanbul stage groupka ama marxaladda groupyada ee koobka ugu xisaha badan ee kubadda cagta dunida ee Champions League waxaana ee koobkaasi ka qayb galay 27 kooxood oo kooxaha ugu badani ay ka soo kala jeedaan wadamada Ingiriiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo Faransiiska iyo waliba Spain. Isku beegbeegaasi ee kadib iyo waliba marxaladahaasi group stage kadib waxa ka soo baxay ee kulamo adag ay wada ciyaari doonaan kooxaha Barcelona iyo Bayern Munich. Kulankaasi ee groupkaasi waxa kale oo kula jira ee kooxaha Bayern iyo waliba Barcelona kooxda ka dhisan wadanka Talyaaniga Inter Milan. Groupkaasi waxa loo aqoonsaday ee groupka dhimashada ama groupka ugu adag group stage-ka ee Champions League xilli ciyaareedkan. Haddii aan eegno ay isku taagnano ee kooxda Barcelona laba xilli ciyaareed oo kala dambeeyay ee Champions League waxay wada ciyaareen kooxda Bayern labadii kulan ee ugu dambeeyayna ee kooxda Barcelona waxa ka tirtirtay Champions-kaasi ee kooxda Bayern haddana sanadkan mar dambe ayay isku beegmeen. Kooxda Barcelona oo sanadihii ugu dambeeyay iska galab-galab ahayd ayaa haddana mar dambe la ciyaari doonta kooxda Bayern. Group stage-ka home-ga ugu yeeyay wada ciyaari doonaan ee Barcelona ciyaareedkii ugu dambeeyay ee kooxda Bayern waxay isku arkeen group stage-ka. Waxaanay kooxda Bayern ka cilibtirtay ee koobkaasi iyadoona u dhaadhicisay ee koobka labaad ee qaarada Yurub ugu weyn ee Europa League. Sanadkii ka horreeyay kooxda Bayern waxa ay 8-2 gool kaga badisay garoonka waliba Camp Nou kooxda Barcelona. Markaasi waxaad moodaa sanadihii ugu dambeeyay ee kooxda Bayern inay macmiilatay ee kooxda Barcelona. Intaasi kadib xalay ayaa mar kale la isku beegay xilli ciyaareedka saddexaad oo xidhiidha inay wada ciyaaraan kooxaha Barcelona iyo Bayern. Haddaba Barcelona hadday aynu eegno ee kooxda Barcelona sanadkani waxa ay ka mid tahay kooxaha ugu cadcad ama ugu waawooda badan ee qaaradda Yurub sababtoo ah kooxda macalin Xavi Hernandez waxa ay soo iibsatay ciyaartoy badan iyadoo noqotay kooxda ugu ciyaartoyga iibsiga badan leh ee suuqa kale iibsiga xilli ciyaareedkan ee qaaradda Yurub. Xavi markaa diyaar waxa uu yahay inuu xilli ciyaareedkan uu iska celiyo ee kooxda Bayern bal kulankaasi wixii ka soo baxa waxa la eegi doonaa marka ay kulmaan labadaasi kooxood. Isla xalay ee magaalada Istanbul waxaa lagu bixiyay ee macalinkii ugu fiicnaa ee koobkaasi ama ee tartankaasi ee Yuva waxaana loo doortay ee macalinkaasi inuu noqdo macalinka ama tababaraha ee kooxda Real Madrid ee Carlo Ancelotti waxaana noqday macalinka kaliya ee ku guuleystay 4 jeer abaalmarintan ay bixiso ee Yuva. Dhinaca kale ee Karim Benzema ayaa isagana xalay ee loo doortay inuu noqdo xiddigii ugu fiicnaa ee tartankaasi waxaana Karim Benzema ee ku guuleystay ee koobka loo yaqaan Yuva Champions League oo ay kooxda Real Madrid xilli ciyaareedkan ay ku guuleysatay. Waxa kale oo Karim Benzema ay ku soo guuleystay ee koobka loo yaqaan ee La Ligaha wadanka Spain sidaasi awgeed ee Karim Benzema ayaa loo doortay ee xalay inuu noqdo ciyaaryahankii ugu fiicnaa ee tartankaasi Yuva Champions League ay bixiso abaalmarinta Yuva. Qodobkaasi ay intaas kaga nimaado ee group stage-ka iyo marxaladaha kala duwan iyo abaalmarintii kala duwanaa ee xalay tuuro ee lagu bixiyay magaalada Istanbul ee Champions League la xiriiray. Waxaan eegi doonaa dhinaca wadanka Ingiriiska iyo horyaalka wadankaasi ee Casimero ayaa waxa uu codsaday in faahfaahin dheeraad laga siiyo garsoorka kubadda cagta ee wadanka Ingiriiska waana dhacdo ugub ku ah kubadda cagta adduunka marka la eego. Casimero waxa uu yidhi waxaan u baahanahay in faahfaahin dheeraad laga siiyo balqaabka ay u shaqeeyaan garsoorka wadanka Ingiriiska maadaama uu Spain in badan aan joogay waxa dhici karta in Casimero waxa lagu dacaydeynaya malaha inuu doonayo inuu hoos u xasuuqo ciyaartoyada ama hoos u dagaalamo sidii awalba lagu yaqaanay. Bal Casimero faahfaahintaasi kadib inay wax iska bedelaan waa la eegi doonaa. Intaas ka gnimaadno Casimero aynu talaacno kulamada maalinta Barriya la ciyaari doona ee wadanka Ingiriiska ee horyaalka Premier League oo meel xiisa badan maraya 4 kulan ee ugu horreeyayba. Kulanka ugu horreeya aynu eegno labada iyo barka duhurnimo kooxda Manchester United waxay u tagi doontaa ee kooxda Southampton. Waxaana kooxda Manchester ay ku soo tumatay ciyaartii Isniintii ka dhacday garoonka Old Trafford kooxda Liverpool oo ay laba iyo hal kaga soo badisay. Waxaana la rajaynayaa inuu ciyaartani uu ciyaaro ciyaaryahanka khadka dambe ee difaaca ama center back ee xilli ciyaareedkan ee soo iibsatay Casimero isagoo lagu arkayay shalay tolay inuu kusoo soo galayba xerada tababarka ee Carlton. Waxaanu tababar la qaadanayay saaxiibkiisa hore ee Cristiano Ronaldo. Casimero waxaa la filayaa inuu kulankaasi uu kusoo bilowdo siduu sheegay tababaraha kooxdaasi Erling Haaland.
كوحدة ليفربول وحاوي من دونتا إن كوحدة بورموت ليفربول وكوحدة قولي ده تحل عيارات كان مركل أيق كل ماذا عيارتي هل كلن سدح كلن أي عيارتي هل كلن ما يقولي زين لبا كلن أو كم دواء أي بربريسي كلن كي سدحنا ولا جبدي ليفربول وحاي مرتجين دونتا جرون كذا أنفيل كوحدة بورموت شنطة قبل نبص عادي جيس كافريكا ده بني مركل أي تلمام يسوع بل وحاء أي دون إذا ليفربول جوش يجوه الرئيسي نتشد عيارتك كسب بعد قضاء يعني ذكر وذاك دونا كوحدة ما سيتنا وحاء أي لا عيار دونتا كوحدة هلست بدن الرهلنا كريستيال بالا شنطة عادي جيس كافريكا ده بني مركل أي تلمام يسوع كوحدة مانشستر سيتي لبا كلن واي بدي يسوي ريال كحل عيارات كني سدح لي كلن يجوه الرئيسي هل كي كلن يسدحنا بربرو هلست بدن يا أي لقى شيء كوحدة سعودي قال لي هي نيوكاسل يونايتد وحان ما أنت شنطة سعادة جيس كافريكا ده بري مركا عيتي لامس هاي لعيار دونتا كوحدة كريستيال بالاس أرسنال كوحدة حل عيارات كان حوارها بدن كوس عطاء أرسنال وح أي مرتي قلين دونتا كوحدة فولهام أرسنال وح إد بادي جو بس جوش دي أفراد وحلي راس قال دب عضو صافي أي لاد هاي كوحدة جنرس أرسنال وأنا كوحدة كريات إزاني سامي سي بروح الأجي دورا إن قلبت سيكون يستد بعهدة إن لقبتي ولي بإن لقبديو كل أن كدي عدونا مقالة وقوي مقالة لندن إكرونك إمارات ستاديوم تشيلسي لو حي شنطه ساعه دي جايز افريكا ده بري ماركه ايتنامي سلا عيار دوتا كوخده كريستيال بالاس تشيلسي قلت له حنون بدن ايا سو غاني عيارتي عيارتي كو هريسه لا عياريسه كوخده كوخده ليدز يونايتد صدخ يا ابر اي لغا سو بديه كولانكي كو هريي كولانكاني تشيلسي صدخ كولان اي عيارتي هل كولان او كليي غول غاداي هل كولان واي بربريسي كولان كلانا وا لغا بديه كولانكي افراد اي عيار دوتا غلبتا كو خاليس بدن وا لا عيار دوتا وانا كوخده فوكسيس hoyal kooda kigriiska ee premier league inta san kaga nimaado talyaaniga caawa kulan aad u xiiso badan ayay wada sugayaan mucaashaqiinta kubada cagta ee talyaanigu waana kulan dhexmari doona kooxaha juventus iyo kooxda hoggaamiye xil ciyaareedkani macallin jose mourinho wa roma ciyaartu waxay ka dhici doontaa kooxda garoonka arena ee kooxda juventus saacadda geeska afrika ee bari marka ay tilmaamay 7:00 iyo barka habeenimo inta san kaga nimaado ciyaarihii gudaha ee aanu jaleecno qodobka ugu xiisaha badan ciyaaraha gudaha ee horyaal kale kooda caasimadda hargeysa waxa uu marayaa meel xasaas iyo laba kooxood ayaa aad isugu dhigan waan labada kooxood ee ciidanka ah ee gaashaan iyo waliba ee goodir gaashaan xil ciyaareedkan ayayda hoggaanka haysa hal dibic kaliya taa ay ku haysa kooxda goodir ayaa ku xigta 42 dibcood leh gaashaan 25 dibcood ayaa ay leedahay kulan ay balansanayeen maalintii arbacadii oo aad loo wada sugayay ayaa labadaas kooxood dhexmaray balse waxba ay iska baaysan bedelin oo kooxda gaashaan taani sababay uu noqotay inay barbar la gasho kooxda goodir maadaama oo hadii ay gaashaan badin lahayd dhibcaha ay sii kordhin lahayd balse hadii laga badin lahayd la wareeg lahayd ee kooxda goodir halkaas uu ayuu marayaa horyaalka koobada caasimadda hargeysa dawladda hoose iyo wasaaradda maaliyadda ayaana ku sii xiga balse tartanka ugu adag waxa uu dhexeeyaa labadaas kooxood ee ciidanka qaranka iyo waliba ciidanka booliska wixii kasoo korna gadaal ayaan idinka wadaagi doonaa dawadii qodobkaasi waxa uu gunay gabagabo ha qodobkan ciyaaraha telefishinka qaranka Soomaaliland qodobkan waxa uu la socodsiinayaa Mustafa Cabdi Ilaah qodobkan mid la mid ah inteen ku kulmi doona waxa ka tagna asaasiyana madkaliyo